xaflad ballaran oo lagu soo dhaweeyay markabka u diyaarsan in uu sahamiyo isla markaana uu qodo shidaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo dawladda ka tirsan sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wasiir ka tirsan xukuumadda danqaran xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynayaasha maamul goboleedyada galmudug koonfur galbeed Soomaaliya madax ka socota dawladda dalka Turkiga oo wasiir ay ku jireen iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan ugu horeyn wasiir Cabdirasaaq wasiirka petroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxay markabka halkan ku soo xirtay oo ay leedahay dawladda dalka Turkiga iyo shaqooyinka uu qaban doono waxa nasiib aan u yeeshay in marxaladii bilowga ahayd aan kala qayb qaato madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sanadkii 2013kii waxaa haddana sharaf iyo farxad ii ah in maantana aan kala qayb qaato marxaladii ugu dambeysay aan dhihi karno oo qoditaanka shidaalka ka horreysay oo maantan halkan nooga dhacayso intaas waa heerarkii iyo marxaladihii aan soo marnay markabkan sidaa la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalba waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo galbiyey 6 markab oo 3 ka mid ah ay ahaayeen maraakiibta neefiga ama difaaca 3 markab oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logistics-ka u siday marka waxaan rabaa maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay 3D seismic waxa kaliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka waxaan aaminsanahay geed socodka dowladnimada Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah marka laga reebo amniga dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay sooraska ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dib u dhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in maanta laga bilaabo Soomaaliya u bariyay waa cusub isla markaana laga bixi doono faqriga maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqankiisii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la galay walaalaheenna Turkiga oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa oo ah dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taaganahay qodobka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka meel kastoo joogaan dal iyo dibad oo aan leeyahay waxaan bilownay sidhaba u bilownay sahankii iyo geedihii lagu caraabin lahaa faqriga waxaynu ka gudbaynaa ilaahay idinkiis faqriga waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysano khayraadka ilaahay dalkeena dhigay marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd la caraabi gaajo cayl xoola laga dhaqay marka waxaan rajaynayaa inay carawday baashaas oo ina dhaaftay guul baan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo xafladdan soo xiray ayaa sheegay in dowladda tarka turkiga ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera soomaaliya isla markaana waxa uu sheegay in soomaaliya xilligan ay qaaday tillaabo tolmoon iyo waddo cusub maadaama uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doono qodista shidaalka isla markaana soomaaliya dhan ay noqon doonaan ama dadka soomaaliyeed ay noqon doonaan taajiriin waxaan rajaynayaa dadka soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanan beer dareynin fursadahaas fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon shabaab nagama hor istaagi karo cadow kale ajnabi aan nagama hor istaagi karo hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado waa maxay dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay maxaan ku raadaa darfaha xajar al-aswad kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaan ku raadaa iyadoo laysku haysto uu yiri qabta marada darfaha darfaha inay dadka soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeennu xoojinno waayo haddaanan dowlad xoog la haysanin
أنان هيلين أو شرعية حوق لله سداس دردت الصوماليات ملك السعودية نكبريو وفي عنها بل كنغو وفي عيها خيرات بلنا هاي سنة وناد بلنا لنا هاي ماشي بلكين وكويا لا مهمة ولا رفي عنه نجرب استاجي يصاحب في عن أيام عالم ككل لنا هاي النغو أرسك كعن النغو أسكف الدناء النغو أرسك كعن الدنيا السيدة أم وشها أبو المران الدنيا السيدة أي دولة أولى لها أو يالنا ما أهن ما نقانينه دلك أقول رأي بترول شدال صو صارتو أما يشو ما نقانينه وأنا لوجو رأي قرني على أنا لوجو رأي خبرات بدل عدون كله وأرجعنا دتك بترول كصو صار كفى إذا سيدة يوقف إذا وأرجعنا كوا كفى إذا واي أنت باب أوجست دعي إسكود لي لعكت شدال ككتي مدة إسكود لي معانك ردت كود كلها يدي كود كود دارينا وأرجعنا لبعض العالم كي جوعان مبدا عن دورنا إناه وخيار أنا عن لنا أنا جي نجرتا إن عن بترول كنا أورمركا وناجا شرفت يا كرامة يا هي بدة أمدة وضن عصرية نول عصرية ضد محانك راقط ردل إن عن كل مال قشرنا وحي عن كير الخيرات كنا يا إن عن حبضة يا مدافعنا لو جي يبصد أو عن أنا دخل لعينه لعك ترى نك حبضة نجي يبي آدو لا بد أن سوّد هرتي أن كم وقتا وإيران قابنا مدة صحراء أو خيرك إلهي نسي إنتان إلهي هو ما هد علنا إن أن أمدنا وح أي مدينين ينرش أي مدينين يهي بدأ يكرم هذا أي مدينين إن أن كسي أي كهران واي وضد صحراء إن أن مرمي أنا صومنا شباب التي في تكدم مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كه لكران إنترنت فايبر او حواري سويا هي 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كوجيران ان كبدن 4000 او كانال يبقى لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه